aniga waxaan rabaa wallaahi oo billaahi talaa waxaan ii sheegay waru saas xaniis ninka soo laalaaday inay uu keenay wallaahi waxaan rabaa in gabadha laga dilo shabaab oo habarta laga dilo oo midka aad qaraabada dhow tihiin ee aad ogtihiin inuu shabaab yahay in la dilaan u baahanaano ma la dilaya hadday saas tahay wallaahi lixdan jir baan ahay intaad dhufaysa ku jirteenna waa idinkula jiray dagaalka ma gelin oo dhanba naga yahay hadduu dhab naga yahay waxaan u baahanahay inay run naga noqoto war dowladdamaaba oo lagu kicinaya adinkoo woona dhihi kara dhulkiinina jooga waxaanoo beeka emana wata war intiina haddii qofba qof shabaaba dilo shabaaboo dhammaana ma ugudiino nin waluba nin shabaaba inuu dilaan rabaa nin idin ka badan la idinkama rabo nin kasta inuu nin shabaaba soo dilo labaatan anay ugu qof goostana lawa shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila hadda maleys maqlaayo yaa qoortayda haysta oo madaxiisa ama xiniyihiisa soo laalaad inaa keena $5,000 waa amiir qofkii soo dila kuwa amiir maya waa tuuge amiirulmu'miniin waxaa la yidhaahdaa dadka asxaabaha u fiicnaa kuwa laakiin ay u ekaysiinayaan ninkii soo dila $10,000 waa cali leere iyo kuwa la mida ninkii soo dilaana $25,000 yaa shaqaysan kara oo abaalna annaga na erga kara abaalna yaa na erga kara aakhiriisana beeru fula kara jiilaalkana ka soo bixi kara hadda nin weyn baan ahay oday baan ahay mas-uulna waan ahay been inaan ku hadlo waxay u kalifi karaa ma jiraan aniga dagaal safahoo la galo qof lagu dilay wax macnaa ma samaynayso waxaan rabaa inaad ugaarataan $5,200 inaad isu raacdaan ninka meeshan jooga moraari iyo meeshan jooga muqlo ceriin jooga oo in maahira aan juu loo lahayn barki nagama go'na wariyaa nagama go'na ma naga go'na aniga waxaan rabaa wallaahi oo billaahi talaa waxaan ii sheegay waa run saas xiniyiisa ninka soo laalaaday inay uu keena ama iyagaa dadka madaxa ka guu jiray madaxiisa ii keena hadduu ku oo maleeshiyaad yahayna waa qiimahaas ka ku xiga hadduu muxuu ahaa ha kuwa saqajaaminta waa toban kuwa kuwa atoriyaalka hadduu yahayna wallaahi billahi waa $25,000 wariyaa jiilaalkana uga baxa aakhirana wax geysta mid kalena waa idii sheegaya ilaahay abuuraan ku dhaartay aniga waxaan aaminsanaa dagaalka ku jira cibaade inuu yahay wallaahi inuu cibaado yahay oon ajar ka helayaan aaminsanahayno war haddaad ayagaa bilaash ilaahay ugu dhowaana dhihi jiray dad islaameynta dilaan haddaad alle ugu dhowaanaysaan oo diintu caddaynayso oo dhulkiinna ka xoraysanaysaan waadeero sahayna laga guntanayo waa wax fiican soo maa